Akademiyada cilmiga fanka iyo suugaanta Soomaaliyeed iyo jaamacadda Somerville ayaa iska kaashanaya aqoon koror si loo sameeyo ardayda magaalada Muqdisho kaasoo la xiriiray barashada asalka dadka Soomaaliyeed. Madax ka socotay goleyaasha dawladda ayaa seminaarka ka qayb galay, waxaana ardayda ay ku dhiirigeliyeen inay muhiim tahay qaadashada casharro la xiriira barashada asalka dadka Soomaaliyeed. Madaxda Akademiyada Cilmiga Fanka iyo Suugaanta Soomaaliyeed iyo madaxda Jaamacadda Somerville oo iyagu aqoon kororsigan soo qaban qaabiyay ayaa ugu horeyn munaasabadda khudbad ka jeediyay. Sida antropologiga looga hadlay, qayb ka mid ah antropologiga weeye xagga luuqadda soo gelaysa jaaga, anaga waxaan ahay dad Soomaaliya, waxaan ka tirsannahay bahda loo yaqaano Cushitic language. Marka dhinacaas in insha allahu tacaala jaamacadda iyo jaamacadaha kale muxaadara ka kusaabsan waan insha allahu tacaala la wadaagi doonaa jaamacadda iyo jaamacadaha kale. Arwana waxay ka taabto ahmiyadu leeyahay wax kale maahan, waayaan u baranaynaa archaeology, waayaan u baranaynaa anthropology, waayaan u baranaynaa fankii suugaanta, hidaha iyo dhaqanka iyo waxyaabaha la xiriira dhaqankii asalka Soomaaliya. Wax kale maahan waddan walba iyo qowmiyad walba waxay jiritaankeeda uu ku xiran yahay waxyaabaha taariikhiga ah ee laga hayo. Bara sare xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa oo ka qaybgalayaasha khudbad u jeediyey ayaa u sheegay qayb ka mid a taariikhda asalka dadka Soomaaliyeed. Cilmigan runtii ma aha cilmi sahlan, waxay ka shanqarinaysay hadda ay Soomaali ma carabba ma afrikaanba ma aasiyaanba, su-aalahan waa laysweydiiyey nin walba sidau doonan waa ku qoray. dadka soomaalida se laakiin carabnimada aad bay arrintaa iyaga u jecel, ayaa qaarkooda waxay iska qoreen waxyaabo fara badan oo haddana aan la sababayn karin. Waan ognahay dadka soomaaliyeed qaarkood haddaad tiraadid soo abtirso su-ooda geelo warfa ayuu wuxuu ku leeyahay, kabacdi dhinaca kale Cali bin Abi Daalib ayaan ka garaa. Agaasimaha arrimaha bulshada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Marwo Maryan Maxamed oo iyana munaasabadda hadal ka jeedisay ayaa sheegtay muhiimadda barnaamijkan uu leeyahay ardayda ka qayb gashay. Waxaan isugu nimid hoolkan Akademiyada Cilmiga Fanka iyo Suugaanta maanta oo taariikhdu ay tahay 3/8/2017. Waxaana wadnay barnaamij taxane ahaa oo soo socday ayaantan bilahan dambe qaybtiisa labaad oo ahay in dhalinyarada Soomaaliyeed la baro dadka iyo dalka Soomaaliyeed, asal ahaan dadka Soomaaliyeed meesha uu ka soo jeeday iyo dalka Soomaaliyeed meesha uu ku yaalo, ma dalka Soomaalida rasmiga ahaa mise waa dal loo soo guuray. Marka ii sheeg, waxaa baray professor qaaliya oo professoradeenii hore jaamacadaha ummadda u dhigi jiray ah oo afara, waxaa gacan naga siiyeen jaamacadda Somerville iyo akademiyada naftirkeeda oo noo fududeysay inuu noo qabsoomo shirarkan. Abbas Hussein Muuse, Sab TV, Muqdisho.